dhidayd keli ka mid aan gaday bil ka hor 200,000 doolar kala baxay. Waxaa u gaday inaa wiil qurux badan aan ku guursado. Wiilasha hadda ma waayana wiil iska dheelitirno, hadda qurux badan inaa ku guursado, 10 ciyaalna inay ii joogto. Nimadii maanta meel fiican bay maraysaa. Haddii marba keliya la gadanayo amaba adigoo keli gadanin, aad ku faanaysa inaad kelidaad intaad gadatay aad ku raadinaysan inaad guursato. Meel fiican bay maanta iyay maraysaa markii loo eego kuwii hore meesha ay marayeen. Maanta miiska waxaa noo saaran gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, qadarin sharaf iyo naga mudanta. Balse waxa ay sheegtay in kelyaheeda mid ka mid ah inay iibsatay lacagdan 200,000 oo doolarna in ay siisatay, diyaarna u tahay inay wiil quruxsan oo dheer oo musadiq oo kale inay guursato ay diyaar u tahay maanta. Weliba shardi ku xirtay oo tiri ninka asaga ah waxaan u gadayaa gaari adduug meeshu doonuna u dhoofaya. Wallaahi billaahi adduuga maalinba intaa joogto waxaad la yaabtaa ku arkaysaa mugta. Gabadhaas alla ku sharfo, marka loo eego dadkii hore waxay canada ka raadinayeen aada u fiicanta adigoo xijaaban oo asturan. Haddaad intaa kaamerada imaatay aad tiri caynkaasaan u rabaa. Laakiin waxaan wax ka dhahayaa marka kelida qiimaheeda inta dhanta adduunka intay ka joogto in la ogol yahay in mataqaana la iibiyey in kale ilaahay maxamed taana qof ugu sameeyey 2 kelmiyood. Ninkii raadinaysa qaafay ku heli kartaa caruurta ay sheegaysa may dhashay. Intaasaan ka hadlaynaa maanta. Kow, haddaan horta kelida ku bilowno, adduunka horta waa mamnuuc in keli la iibiyo. Wadamo yar baa suuq madow ayaa lagu iibiyaa. Laakiin qadarka kelida la gado caalamka markii la fiiriyo waa 260,000 oo doolar hasha xabo, taasoo u dhigan 572,000 oo doolar markii ay yihiin labadooda. Laakiin adduunka waa mamnuuc lala ogolo. Masar ayaa keliyahaas iyaga ah laga sameyn jiray, isbitaalla gaar ah ayaa sameyn jiray. Kubiyagahana waa kii waa dhaweyd la xirxiray oo mataqaana dhibaatada badan ee ka dhacday kulli qofkii la socday buu ogyahay alcarabi iyo mataqaana kasoo daabo. Adduunka mamnuuc wey, Afrika meelo ka mid ah iyo Afrika oo kale suuq madow ka jiray eeda lafteeda. Laakiin lacagta intaa dhan suuqa madow ma la siday iyo wax u dhamin 20,000, 15,000, 30,000 meelahaas wey. Qiimahaas waa intaas. Gabadhu waxay joogtaa Muqdisho, suurtagal maha lacag intaan la eg in Muqdisho laga siiyana xagga u dhig. Waxaad u imaataa gabadhan iyada ah waxay sheegtay inay ninkaasi quruxda badan ee dheere cas ee Musadiq la yiraahdo inay doonayso inay lacag intaan la eg inay kala baxdo. Say ku heli kartaa marka adduunka qof la iibsanayo ma jiro ama kaa yeelayo inaa iibsato. Laakiin adduunkan wuxuu leeyahay 2 qof inay isku dalagaysato ay heshiiyaan waxna meel wada dhigtaan. Marka ayad u wada ha dhalaan ama yeen darin, heshiiskaas isaga ah oo gadaal dambe ay gabadha ka burisoy tiri haddii lacagtaasi dhammaato waa in isaga khasab lagaga bixiyo keli si aan u biilanno. Haddana taasina nin yeelaya adduunka ma jiro, waayo kelyahan iyaga ah dheeldheel kuma imaan, wax lagu ciyaarana maaha. Waxaa dareemi karaa qofkii keli u bixiyay walaalkii ama ilmo u dhalay ayaa dareemi kara. Shalay waxaan halkan aan u fadhino kaga hadlaynay hooyo Soomaaliyeed oo dalka Turkiga joogto oo guddoomiyaha 2aad ee baarlamaanka mahad Cabdulla Cawad uu ugu daray lacagtii ka dhinneed 1,000 oo doolar in ay gabadh iyadee dhashay oo agoon ah ay u bixinaysa keli ay ugu daraysa. Ilaahay caafi. Qofna wuxuu leeyahay isagoo caafimaad qaro oo wixiis inay u dhammaystiran yihiin, waxaan ku raadinayaa ninkaas inaan ku helo lacagta intaa la eg. Laakiin adiga caafimaadkaada marka haddiiba ay ru noqoto maba ahane, hadday ru noqoto adiga caafimaadkaada ninkaa isaga ma xalfan doontaa muddo joogaysa mu hadday dhacdo lacagta iyada ah ninkaas isaga ah hadda sheegaysay aad ku raadinaysay haddii aad hesho isagoon baaba taana suu doona ka yeeli ku bashaali naagtu doon ku guursan waka adna bilaa kelibaa tahay
حنون باكو درس انفكشن يرد كو دو اسكن عين كرت واي الهي حكمت بو كلها لبدن كلي اسكور سارن ابو كون حكمت بو كلها لكن وحل اسكا ابو ريو مش كي جيران او مدكي دون لا يبسنيو ما ما دي كرت هدا ارتو دونكن كلي وا لبا لبا ادي هدا وحا تري وحا رادينيا نين نين لا ما جوبت نين لا ما جوبت مجوي كرت ساس دراديت كلي الان مجوي كرت ايدنا يا رب كل يوم تشوا خاصه بدا هي المجوي كرت مركز صحون بابا تقنا كل سو درسي دنك اه وحنا استا تبن عرور اه ودور يا ان اي كوريو مقلا فيريو وجي قال كان مقود تبن عرور كره ده ابو ده 3 2 يا بيك لكن تبن عرور تنينك مركز استا مخن نقول يا غير بولا دغيا نين غورسن يا ما هاني نين خير لا دغيا وي نينك عاد نو شيغيس ني ما تكرو حلا شيغي ابي وي من كاسا دي ولا ما غورستاي ما كاسا غير ابوان غورسن ها وما حد غورستاي اسلام لي حرورا حرورا لي يا غورسن دوغ انتو قصد ابو ما ندو ما غورسن خير بلد خير بلد دكتي مركه كورن مركه نينك عاد 8 عرور اسلام ولا تلدكو استغنى يا عرور تاسو كميدي عروتاس يكمدي هي كمان عرورة مركا لكن إله كبرك يا طالب لكن ما ذنب عليه لكن مركي لما كان هم بليه كان هم بليه يا إنا ذري هدي بعدين تأجل إيه ما بجرتي لكن أدون سنا عام أتكون نقطة أروح المقاطعة أوصل قاتين أتكون نقطة وايو ودا لديه كرم مركي لا في ريكوبي دت كياره ماشي كره دنيا عنمو ملك الدوم بتكبر لوضي taasi oo dibaato adiga ku keenin anaga noo keenin diinteeni dhaqa keenimna aanan u keenin waayo hadii marba ma taqaado qaawan aadan soo dhigin adoon leekinayo aan soo dhigin adiga wax kale oo xun sameynaya aan baraha bulshada lagu arkin kaliya taageerta oo kaliyada gartay ninkaas aan ku rabaa hadii aan ku helo walxamdulillaah hadaan ku waayo lacagtiida aniga iska heesanayo intaasi un haday tahay deenaan ku bumbuunayo baraha bulshada lagu gali aan baad ku noqonaysaa hor u soo TikTok na furo YouTube na furo ka caawinaynaa intaas waa kaftan marka gowdaas weel fiican baa yaqta bilowday aday caanimada raadinayso marka caanimada ma aha kaliye one day oo muqal soo duwa ma aha waa inaad maalin alla galiyo muqalna soo duubta noqonaysaa kaamiradan hadal asal wuxuu yidhi horar waalanay ku waalanayna eedan iskiilaan adoo qoom ma hada soo gashay laakiin hadaad ku sii jirto wax kale ya iman doono wa hadaan iiman lahayn aad is xakamaynin hadaan iiman lahayn aad is xakamaynin wax badan baa ma taqaanaa iiman doono marka ida lafteeda iska ilaali dadka Soomaaliga oo raasi soo dhaweeya kulli ay sheegay sameeysan gadanin qiimahaasi lama gado arurta sameeysan dadin laakiin kulli waxay doonaysay inay caan noqoto caanimadaasi ha loo qaado baraha bulshada saas ha loo faafiyo wadnaasi